waddankeeda wiilkiina ku dhintay. Ta kale wuxuu soo saaray qoraal kale uu leeyahay ninkaas, isla ninkaasun uu leeyahay ogaadeenow ama Soomaalida halkaa degtay dabadhilifnimada iska daaya. Saasuu dhahay, haddana ma ogtiin dabadhilifnimada iska daaya iyo inaad dad kale dantooda fulisaan buu dhahay, ood idinku tiina garan weysaan buu dhahay. Uu isagu ya wuxuu ood idinku tiinna buu yidhi garan weydaan, ootu dad kale aad u fulisaan buu yidhi. Iska daaya jaajuusnimada iyo dabadhilifnimada buu yidhi, dantiina raacda buu dhahay, dhulkiinana xoraysta buu dhahay. Maanta wax Itoobiya la dhaho oo farqaha isugu xirnaanaysa ma jirta buu dhahay. Nin walba wuxuu dhacsanayaa cadkiisa, cadkiisa buu yidhi. Maxaa idinkawan idinka dhigay buri ummadaha kale dameero u raran? Saasuu yidhi moogtiin. Sheekadaas waa saaray. Haddana tii nin uu nagula dardaar maayo reer ahaan uu kasii gudbay wuxuu haddana yidhi, maxaa idinku wacan mar kasta inaad dabadhilif noqotaan oo idinka uun laydinku danaysto? Idinku miyaydan dad dantooda raadsan yaqaana ahayn buu yidhi. Haddaad Soomaali tihiin, dhul baad haysataan, ciidanka waxaad u haysataan buri, ciidanka ciidamada ugu faraha badan baad haysateen buri, laakiin maanta waxma haysataan buu dhahay. Raggiina waa dhammayseen buri, meel aanba cid abaal idinka haysaa jirna waad ku soo dhammayseen buri. Dad kalead wuxuu yidhi raggiina ku dhammayse. Maantana buu yidhi danta idinku kaliftay maxay tahay? Inaad canfar iyo axmaaro difaacdaan buu dhahay, oon wax wanaaga idinka dhexaynin buu dhahay. Haddana ka darad wax wanaaga oo heshiisa oo wixii aan idinka dhexaynin maxaa keenu inaa haddana ku baaba'daan? Maanta waa aqli xumo idinka idinku jirtoo dhan. Su-aal baa la weydiiyeyo, waxaa lagu yidhi shalay markaadna haysateen waadna baabiise. Wuxuu yidhi idinkaa aqli xumidiina isbaabiyey buu dhahay, waayo sidan maanta laydiin adeegsanayo ma shalayna laydiin adeegsanayo buu dhahay. Haddii uu shalay baabadeen maanta maxaa idin baabinaya buu dhahay. Waay u bray shalay someedan baabeen ha soo annaga nama liidin buri Tigre iyo waxa dowladii hore ee TPLF baan alaysaha, maanta maxaa ku baaba'aysaan buu yidhi. Marka maanta maa dad noqotaan buu yidhi, ilaa annagu idinma haysanay. Wallaahi saasuu dhahay. Su-aashii la weydiiyaba su-aal wuxuu jawaabayaa ba iyadii aabad moodaysidba wuxuu sheegay inuu wax yahay baalkee. Taqanimadii shalay idin haysun ba maantana idin haysa buu dhahay. Wuu nagu jeesjeestay, say tahay wuu nagu jeesjeestay. Ka su-aalo waxaa la weydiiyey markii hore wuu na waaniyey, markii ay timid waan na layseen ayuu wuxuu noo qabtay siti buu noqotay. Wallaahi been idin masheeg uu nagu jeesjeesay. Markii dambe waxaan nahay oo xaqiiqa oo sida telefishinka u muuqda ayuu noo sheegay, waana saaban nahayba hadda saa talisaan nahay sida uu hadda ninkaas sheegaan nahay. Markaada reyaalow maalin walbaba inay wiilasheenu iskaga dhintaan meel cidla ah waa aqli xumada inageena haysa, ee odayaasheena haysa, ee shacabkeena haysa, ee maamulkeena haysa. Beenaanu idinma sheegaan. Ee maamulkeena haysa, ee duqonnimada dad wuxuu yidhi war idinka marka laysoo gaaro ee wuxuu yidhi aanu xuduuddiina nimaadna buu dhahay, inu weerar idinku soo qaadna iska kaayi celiya buu yidhi. Markaas tabartiina annaga iska kaayi celiya buu dhahay, waxaad rabtaan ugu sameeya. Laakiin hadda wuxuu dhahay maxaad dhul axmaara ka difaaci buu yidhi.
حمار مكو ربته بريده كوغو نعبونا كنا جعل دولك اني كا قادت انا وما بدونين دولك الصومالي انا قادنو حوغنا انا كو قادنا مربنو خيرنا انا كو قادنا مربنو بدا لكن وحور نيمانكا اذن قادنا يا اذن قاطي وا حمار بيري انغو مركه انه احماردي اودن سو اورسنو بلاك هدا انغو مركه احماردي اودن سو اورسنو اينو احماردي اودن خيردين كو سو غورنو dagaalka ina seegaya ama do ama ma ama qolada ina cafinaysay waa kuwe waxina cafinaya ma jirto waayo oromo ahmaar la dagaalaysa tikreena ahmaar la dagaalaya labadii in ahmaaradina inaga gudaha soo gashanay weerarka kan ku xiga ee lagu qaaday ahmaarada ama lagu sifeynayo wadanka ku xiga waa keenna يا حمار الدجال كل يقولك جلاي مركم حمار هدا ندفعنا هم يداني جاي بسوا والله بالله تلا هذا ويلش أنا لو هذا كنا لو ما قادين دن دن على حمار هذا لو ما قاد وحلاق هذا عن فرتة عن فرتة ودن كذا لو قاد عن فرتة ودن كذا ويا هاي محن كنت دفعنا إلا عن فرشة اللي بس لينيني dal dano oo umad dad dhul dhana way naga haysta oo waliba ku kala loogu si daray wiilashanadii oo 600 iyo 100 wiil ماشي اللي هذا بقول إيو كنتن كويلنا جا قد ما تي إنا إسكس مرنو أون كهدنو أرتو وابينك حالة هاتري على عشا سميت ما كسو بحيا تاس ميت ما كسو بحيا إنا نان قبل كسيتي دينين أون نان أدينين أفر على عشا تماتي ما كسو بحيا ومايا على عشا سميت وحتي ما مقارتا كوبر كسيتي إنا نندينين أوينا إنت عفر كرة حيسطو أوي دوكا مكفرطو إنا إنا بدا كورنين فانو يدي شيغا هادو وقوبر كسيتي وغاديا إن كسي داتك سوماري دا قاركو سيحن أفكرا يا أنا يوسا أفكرا يا أنا وانك فكر دوانا سومي دانكار نقول بدي فكر كيسة سر إلهي با فكر بولي يا سما ليش بقول يو كنت ويل بنا غادي مات أو شرقول وادي شرقول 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 ويلاش انتو دبان دقالكم اينا دي شرقول بيكون انتين شرقول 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 ماركا هادا يدن ميل اي لح بقول يو كنتم ويل نغاقات دي ماتاي نين كالها كور راحيستو ويوين كحالا يتو تاهلو صورتو تاس هلو ودو غاد تاس مسكح ده هلو ودو كلي انا انا عمفاري كور راحيستنين قبل كسيتي نبات انتي كسو كشو انا انا عندوفي ايا عدايتو ايو غربا ايسا ايو iyo dal la helay iyo afdam iyo inayna haysanaynin horta taas waa inaad qofal boog sanad xaalusan ma ahanayso wadanku ka waa la kala degayaa hadda dagaalku shan la isma dul saarnaanayo waxaan ballan ku qaadaynaa oon ballan ku qaadaynaa waxaan ballan ku qaadaynaa إنا عن فريق الراحة سنسيتي تاس
أنو بالونكو إذن كقاضي وايو ولي يوم ما يتكلم بيجون يسوف يقولين يعني أنا وأنا قابلة ودن كده ودن سوماليات هداهم كل ما أنا و ومتقنا وودن كيجي لكن رجع يقول حيود انت سيابة كل دوان أو شرقالة بيود انت أو ما مر كنت ضعيف كي يحنا ماشى فدي معنا درلا كاسا مقرنسا أيا شرقالة داس جيستي مركا ما مر كان إن تاجنان مايو الدنيا دلو يسبدلي عن فارينا وحي يكون نقونا ساحرة دي يا ريت اي دي بقول الله عمانيس هانياي تانك يو نو ان شاء الله كوسو سعلا عليه هونو وحويان عفرنا حرذة دي ريت إيه ما تقنا سماري وحي هرير هذا هرت عفر بدي بقول نقنت أنا دم تيدي شيء ذا وهايو قلنا نمين إنها ويسنشرين هو إن نصو نجسوا قشيو دول أي نجاها ويستيو dad ay baa inay disho isku dayda iyo qoladan maayna aqooni qoladan waa intu abbi ahmed xukunka qabtay ayuu baawar u yeelay oo mataqana maran habaabiyay oo jarka tuuray oo mataqana hub aanay sidi karin oo de quraanka hub loo dhiibayda kuma qaadi kartaa soo hoosun ka galimay saas xamal waa aan umbay noqdeen dadkan wax ismoodaya iyo de ciidankanaga iyo do Soomaalida hadaan nahay oo aan haysanin maamul oo ma taqana in magarnaysa umadiisa wuxu qabanayo oo dawladda ciidankiisa shacabkiisa la taageersan aanu maamul aan wadanka gacanta ku hayn intaas la kulmeen ma ogiyo afar geeso dad Soomaali ku dhamaanay la kulmeen.